السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام يا ملك استوى الدون كجوكتان. على الله هاي رمضان ونكسن رمضان كريم. بشي رمضان وينو صوق شيء. هدي إنه أربعة صومي وينو وحين صومينا خميسة. إلهي سبحانه وتعالى رمضان هينا جارسيو أم ها إنه قدروا وها إنه فضيو كفائدي سجين. بش رمضان وبالبركيسن بش بركيسن معناه يدوح وي إن عملك عادي ka samayso bilaha caadiga ah haddii aad Ramadaan samayso inaanay isku ajar ahayn ajarka Ramadaanta aad kaga helaysaa wuu ka badan yahay waa sida bisha Arafo xoolaha la iibiya haddii bil kale la iibin lahaa ay raqiis u yihiin marka bisha Ramadaan la iibiyo bisha Arafo la iibiyana ay aad iyo aad u qaali u noqdaan macnaha bisha Ramadaan acmaashu waa qaali oo suuqa cibaadada ayaa xaami ah nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam habeenka ay bisha Ramadaan soo gasho waxa la furaa albaabada jannada macnaheedu waxa weeye albaabkii jannada waa kuu ballaqan yahay gaadiidkii aad ku gaari lahayd diyaarso oo raac xagga jannada u raac gaadiidka jannada lagu galayaana waa cibaadooyinka sida soonta iyo salaada iyo sadaqada iyo quraan akhriska waxa kale oo nabigu yiri habeenka ay Ramadaan soo gasho waxa la xiraa albaabada naarta taa macnaheedu waxa weeye adigu albaabka naarta ha jabsanin oo ha isku maqiiqin waa laga xiray sidoo kale nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam habeenka ay Ramadaan soo gasho waxa la xiraa shayaatiinta waaweyn marada tu shayaatiinku wala yirahdo shayaatiinta cafaarida ah ee dhibta badan waa la xiraa taas waxaad u fahantaa waa shayaatiinta jinka ee cafaarida ah laakiin shayaatiintu waxay leeyihiin jin iyo insiba sida ay quraanka ku cad oo min aljinnati wan nas shayaatiin jinna waa jirtaa shayaatiin insina waa jirtaa sidaan u fahanay waxa weeye shayaatiinta jinka ee waaweyn ayaa la xiraaya shayaatiintii insigu waa furan yihiin marka waa inaad shayaatiintii jinka haddii lagaa xiray kuwa insiga waa inaad iska ilaaliso naftaada qudheedu sharka dadka way amartaa iyada qudheeda sharka la sheekhiyo oo la yareeyo maadaama hawo iyo shahwe lagu abuuran tahay waxa uu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam qofka sooma bisha Ramadaan man saama Ramadaan iimaan wax tisaaba isaga oo iimaansan oo ku qanacsan in waajib tahay ilaahiya isla markaana ajar iyo xasanaad ku doonaya qofka sidaas sameeya oo fira lahu ma taqaddama min dambi waxa laga dhaafa waxa la wixii uu dambi hore u soo galay waxa laga dhaafiya ajiib qodob labaad oo kale nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam man qaama Ramadaan iimaan wax tisaaba oo fira lahu ma taqaddama min dambi qofkii bisha Ramadaan u kaca salaad islaatu leyl tukada salaada habeenkii tukada طبعا تراويحda ayaa imika salaatu qiyaamul leyl inoo ah laakiin xataa qofkii haleeli waayay salaada taraawixda guriga uu ku tukan karaa qofkii tukada bisha Ramadaan oo dhan iimaan wax tisaaban isagoo oo rumaysan inay arrin diiniye tahay oo xagga Alle ka timi isla markaana ajar iyo xasanaad ku raadsanaya oo fira lahu ma taqaddama min dambigiisii hore markaas lagu dhaafa waa fursad cajiib ah soo maaha waxyaalaha kale lagaga faa'iideysan karo jannada ballaqan lagu geli karo waxaa ka mid ah in masaakiinta la quudiyo sadaqada la badiyo waxa ka mid ah in dadka la afuriyo ama miskiin afuri ama taajir afuri qof kasta oo aad afursiiso waxaad ku helaysaa ajarkiisa ajar leeg oo kala aadna lagu siinaya arrin cajiib ah sooma fursadana laga faa'iideysto insha Allah taala ana la duceysto